بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن ملك سلو دوني دا اتكا جوكتان سنو وادا كسنو وادا مركا لجنال كا افتحنا برودكشن سياد يلا سعطو كسو بير جنال كا سبسكرايب سارو علامة كاميرا الكفرو وانهوبا ان اينا برامج دو كسيق دونين حداد هوري جنال كا سبسكرايب سارتي مهد سريت وان اوغا انيغا ان آنان شرع اللقو قادي كرين قفر حاجي سليبانا وان اوغا dambiile ama gacan ku dhigle reer Haaji Saleebana in aynan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka qaban karin laakiin umada Soomaaliyeed uun baan ku qancinayay in gacanta lagu dhigay gacan ku dhiglihi gabadha uu qabay gubay laakiin hadda war la yaable oo ka yaabi doona ayaa ka soo baxay sida ay shaaca ka qaadeen familka gabadhii la gubay dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo aanu aragnay iyadoo gacanta ku dhigaysa ninkii xaaskiisa gubay waji kale ayay la soo baxday maxay ka doonaysaa dawladda dhexe ninkii gacan ku dhiglaha ah qodobka koowaad ayaan arrintiisa ku falaqay doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allaah idmo qodobka labaad xabar gidir qabiiladii oo dhan Xasan Sheekh waa ku dirtay ayagiina mucaarad ay ku noqdeen maanta qof Xasan Sheekh uu heshiis la yahay oon habar gidir ahayn ma jirin haddase iyagii baa mucaarad ku ah horey waxaan u sheegay afarta sano Xasan Sheekh uu joogo laba qorshe in habar gidir ay meel u taalo laakiin uusan Xasan Sheekh ku baraarugsanayn labadaasi qodob horey aan u sheegay iyo dhaqanka ay hadda la soo baxeen waa isku mid ummadda waxyaabaha ka qarsoonay qayb ka tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allaah idmo qodobka saddexaad ee barnaamijkan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda ku jirta qorshe ah wax ka beddelka dastuurka aadna uga baqdin qabta maamulka Puntland ayaa diyaarisay shax ay doonayso inay ku kala disho awoodda beelaha harti dowladdu sidee wax u wadaa qaabkee doonaysaa inay isaga hor keento hartiga midaysan hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda Puntland iyo xagga siyaasadda SSC qaatumo qorshaha ay diyaariyeen ayaan ka hor dhici doonaa faahfaahi doonaa hadduu Allaah idmo barnaamijka ayaadna kula soconaysaan dhammaantiin soo dhawaada mar kale ku soo dhawow jenalka Aftahna Production haddaad ifiirsanayso jenalkana aanan subscribe ku saarnayn ogow barnaamijyada kale ma daawo karaysaa sidaa darteed jenalka Aftahna Production subscribe saaro calaamada kamaraal ka furo wax badan oo kaa qarsoon ayaad arki doontaan soo dhawaada horey ayaan u ogaa reer Haaji Saleeban in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud aynan xukumi doonin qof iyaga ka soo jeeda horey ayaan u ogaa musuq iyo waliba ku tumasho dawladeed tii ugu xumayd in reerku ay kula kacaan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waa la socday sideen ula socday marka nin la yiraahdo taakeeye oo taageersan Al-Shabaab ayaa Nairobi laga keenay waa nin dhihi jiray dhiigga wasiirka dawladda waa bannaan yahay waa la dili karaa waa ninka dhihi jiray saraakiisha ciidanka haddii la dilo jannaa lagu gelayaa waa nin si cad mowqifkiisa bannaanka ula taagan dawladdu gacantay ku dhigtay maaragteen taakeeyo maxkamada soo saaray yaa ii sheegi kara war sharciga Xasan Sheekh Maxamuud ma qabto qof reer Haaji Saleebana ka soo tag marka wiil todoba jira ayaa lixdan jir wuxuu ku kufsaday hadda waa wiil gabar maaha magaalada muqdisho la musuq maasuq meeluu ku dambeeyey lama hayo soomaa maantay xaajadu ka kulushahay marka sidii hore ninkii la soo qabtay ee reer Haaji Saleeban ee aan u malaynayna inuu xabsi ku jiro horta walaalayaal xabsi kuma jiree qol yaroo mukeyfkiisu u shidan yahay oo ku raaxaysanaya dhakhtar khaasa loo qabtay halkaasaa lagu daweynayaa nin xabsi ku jiraba maba aham meel lagu xirayna ma jirto haddii ninka uu xabsi ku jiri lahaa dawladdana ay daacad ka ahaan lahayd maxkamadaa la soo saari lahaa meeqa maalmood ay kasoo wareegtay ma shaki baa jira ilaa ninka waaba guban yahoo gacmihiisa guban bay dadkuba arkeene inuu xaaskiisa dilay shaki miyaa kaaga jira ma shaki baa ka imaan kara maxay dawladdu ay maxkamad u keeni la'dahay ninku maba xirnaba maxkamad maxay tahay reerkii maanta waxay ogaadeen in la rababa in mar kale haddana laiska sii daayo oo magaaladiisa iska galo telefoon reerka u soo diraa maana la xukumi karaa ima garanaysaan wallaah war maanoo hawiya war maanoo xiraaba war maanoo habar gidira
ورما روح رير حجي سليبانا نيا قبر يرو ياو ياو اه او شيخالة الله يحكم ايا انا امرك هروان اوغا لكن امد واحن ربائنا ترونت اوغاتان رير حجي سليبان نكاس هدي تير جيان سياسة حسن شيخ محمودنا بنان كي كان نقون ايا صورة قلبة مباهم رير كان وحا اي اوغهن جبيان فملكي قويسكي inaynin tiir geeynin ninkaas laba min soo galay ugu yiri shiqaashi ama lacag qasaba qaata ama wiilka wala sidaynaya maxay ku hadlayaan war maxaa meel u yaalla makarafoonkay qabsadeen warbaahintii la hadlayeen waxay ku qeyla dhaaminayaan xaaladdu inay halka marayso dawladduna ay musuq maasuqday kiiskii isla markaana ninkii dambilaha ahaa la doonayo in la sidayo bal waa inuu arki doonaa meel uu xaalku ku dambeeyo laakiin inna aan u jeedo cadaalad laga sugayo dowladda xasan sheekh maxamuud ala casho tani ka soo baxday la mid tahay wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu alla idmo wayahay madaxtooyada bilaa soomaaliya waxay qorsheynaysaa kala dilka kala geynta laba maamul iyadoo halka ka dhex aragto in haddii uu xasan sheekh uu u gudbo nidaamka dastuurka wax ka beddelka ay yaraato ama uunan hal qof ka badan kuwa ka soo horjeeda waxay rabaan in ay Cabdiqaadir Firdiye ka dhaadhiciyaan inuu taageero go'aanka dowladda si la mida Qorqor, si la mida Cali Guudlaawe, si la mida Cabdicasiis Laftagareen, si la mida Axmed Madobe. Marka Firdiye markuu yiraahdo dowladda tilaabteedaan taageersanahay, yaa soo haraya? Saciiddani kow, Saciiddani labo, Saciiddani saddex. Waxay rabaan marka adduunka inay tusaan oo ay yiraahdaan war Puntland iyo SSC iyo isku wada soo duubo maanta wad u jeedaan Firdiye go'aankiisa adduunka inay tusaan waxaa kaloo u diyaarsan dowladda siyaasiyiin oo Saciiddani ka adkaaday bil ka hor doorashadii ka dhacday Garoowe ayaa la doonayaa iyagana in laga hadashiyo marka iyagu marka hadlaan oo yiraahdaan tilaabta dowladdan taageersanahay oo haddana ay dhacdo in Firdiye uu taageero tilaabta dowladda meeshaas marka waxaa ka baxaya awooddii hadda keliya Xasan Sheekh Maxamuud qaban karta waa awoodda maamulka Puntland marka qorshuhu wuxuu yahay in qaabkaasi loo kala furfuro hartiyo wallaahi ma jeerteen iyo dhulbahante Xasan Sheekh kala ma jecla laakiin dambuu idinka leeyahay dhulbahantu hartiyo wax fahma dhulbahantu wax fahma Firdiye wallaahi meesha Saciiddani la dhigay meel ka xun in lagu dhigo mooyaane meel ka wanaagsan Xasan Sheekh ku dhigi maayo war go'aan haddii la yeesho dalkana waa looga badbaadi karaa dadkana waa looga badbaadi karaya laakiin qaabka uu maanta wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud maskax un baa lagu fahmi karaa marka Firdiye waxaan leeyahay bal ka fiirso go'aankan hadda la rabo in lagu xidxuto kadibna laga qaado go'aan oo lagu yiraahdo markaynu ansixino dastuurka taageer waxay ku soo kordhaa waan arki doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba sano reer Habar Gidir la yiraahdo gaar ahaan reer Xaaji Salebaan uu gacanta ugu jiray maskax siyaasadeed oo Habar Gidir lagu hagay afar sano aniga kama xumi laakiin waa wixii jiray inaan ummadda u sheego iyo muhiima aniga waxba kama qabo Habar Gidir aan sheegay ilaahayo hal qabiil kale haddan ay iska maamusho waxba igama gelin almuhiim inay bulshada ogaato kaliya rabaa Habar Gidir marka laba qorshe Xasan Sheekh kala hayd ka leedahay maxaan ula jeedaa kala hayd laba sano ka hor hadda ka leedahay laba sano soo socota horta labada sano hore waxaa loogu talagalay Xasan Sheekh iyo qabiilada Soomaaliyeed in la isnaasiyo oo Xasan Sheekh la go'doomiyo keligii oo lagu diro gudaha hawiye oo lagu diro daarood oo dirtii laga soo jiido digli iyo malifle meel laga saaro oo ay noqoto Xasan Sheekh oo Habar Gidir ah bas hawiye kalena aan heshiis lahayn waa Xasan Sheekh oo heshiis la ah Habar Gidir oo aan heshiis lahayn Soomaalida kale laba sano Habar Gidir waa u suurta gashay maanta baad cabdan ma yaqaan gaal jecelna ma yaqaan shiiqaalna ma yaqaan xawaalna ma yaqaan mursala ma yaqaan dudubla bareyg u qawmaayo abgalku ka dhashana dhulku ku jiidaya waa dee talooyinkay siiyeen weeyaan labada sano markay ku diraan qabiilada sanadka labaad ama labada sano ee labaad ilaa waa afar sano madaxweynaha laba sano waxay ku direen qabaa'ilada soomaalida isaga iska hor keenayaan labada dambe waxaa la bilaabayaa barnaamij ah no more abgal abgal dambe madaxweyne noqon maayo waa labada sano dambe labada sano hore way guuleysteen labada sano dambena no more abgal ay soo dhijirayaan
سي سياسة دنبي أو أبقالة ولن أهويسن هوقان كم الأحوينة أنا كم حمي أنا كنت أرمضو أشيغا مو يعني كم حمي محايا لي حديبا مدحوينيه قران كالوض دور تلغوشة قيساني أقليق سوق بكاره ما نقسو إيبنا تر وكينينا أقلي حاسس يا أقلي دو وكينينا ما يسيقو دأ داس جرع أولا بجر مدحوينيه نقضي ميا حد لغوشة قيسانية وح يالا إيا تلكلو ميل تالا ومانتا حسن شيخ محمود أينو كنت المامي كرنا أما أينو كلا تالي كرنا من جري بل حسن وميشي كوريغان لابد الدنبارو هسوغي ناحتو الله إدمو إسلا إيجي كدري قبائل دا أيا حدنا معارضة مانتا هبر قدر عيدا مدي دي ويكسو بحين ديگا نبادان الشباب لغا حرية عيدا كي سعادة صوبحي عيدا كي غير حاج سلبانا صوبحي ومعوش ليدي وعيدا كي كالي خوب كيو نن قوبيه الشباب لغا سوصاري حسنو شرعي عركي كو قيان هادان روكي كو قيان وجه كو يال إيا قبيل ما انتا أدو عررتنا مراح واتاد حالي أعررت حاجي موسى سودي يالحو وانا كسو شكاي دونا حق مهيمة أو كسو كرتي قرقي حاجي مركو تقى حسن شيخ محمود حق مهيمة كاي عمي دونتا سو كرتي برام جلسو سعودان كو قسو قد بيدونا اي بل حسنو ماشي كو قيان وابوجي داي حال كسو دون رغضو وكسو هادي دونا wixii ku soo kordhay waxa kugu soo gudbi doona barnaamijyada soo socda haddu Allah idmo man ballami karno hadaan channelka YouTube ka aftahna production ama subscribe salaan calaamada kamaleelka furan maxayna meel kale iga daawo kareysa malaha sida darteed ku soo biir channelka subscribe salaan calaamada kamaleelka furo barnaamijyadu kuma sheegi doonaa inteeru barnaamijka lamid ku kulmi doono waa balwaan oo idin leh nabadgelyo.